warsaxaafadeed kasoo baxay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Soomaaliland ayaa waxaa looga hadlay warqad kasoo baxday maamul goboleedka Puntland. Waxaana u dhignay sidan: wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Soomaaliland waxay u xilsaarantahay in bulshada aqoontooda iyo garaadkooda la kobciyo si horumar waara loo gaaro. 25 sannadood ee u dambeeyay imtixaanaadka shahaadiga waxaa si habsami ah loogu qaaday dhammaan ardayda wax ka barta gobollada iyo degmooyinka dalka. Waxaan baraha bulshada ku aragnay warqad kasoo baxday maamul goboleedka Puntland ee dalka aanu jaarkana ee Soomaaliya, nuxurkeeduna yahay khalkhal gelinta goobaha imtixaanaadka shahaadiga ee qaybo ka tirsan dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Wasaaradda Waxbarashada Jamhuuriyadda Soomaaliland waxay u aragtaa qoraalkaasi hadal xaq jirnima oo aan sharciyad ku dhisnayn oo haba yaraatee aan wax saameyn ah ku yeelan karin howlaha qaadista imtixaanaadka shahaadiga ee ardayda Jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxaanu maamulka gobolka Badhan la socodsiineynaa inay indhodhow iyo feejignaan u yeeshaan hadalka xaq jirnimada si aan waalidiinta iyo ardayda loo gelin dareen aan jirin. Ugu dambeyn, Wasaaradda Waxbarashada Jamhuuriyadda Soomaaliland waxay uga digaysaa cid kasta isku dayda ama ku fikirtaa khalkhalgelinta habsami socodka imtixaanaadka qaranka. Maxamed Cali Aadan, telefishinka madaxa banaan Star, Hargeysa. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.